أصحابتينا خاليقة أه وقيبتي لبات إيش كذي السعيدو هذا بلس فيديو وبلو إلى يدمات بإذن الله أصحابتي خاليقة أه أونو بحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا دين سلامة دماء صوماليي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة جانل كينا فرحية تبكال جانل قعم فرنية تسافي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو حيران أصحابي آد إي آد أيا أما سنتين سيدا قروح تبادن ونو حيران تينو نولي رجلسين مروال بنقرب كينا وتاغتين كمدالا ينا إذن دهو وما سنتين أصحاب تقاليقه أو قروح تبادن فضلا هدي آن وعصب تهي سو دبا او سبسكراب نوني هدا هرونو لجوكتني لايك يا شير يا كومنتي انت بس حاب تقالي غاها او قروح دبا دان قيب تي لبات اي شاكا دي سعيدة ايا اينو وضا لايك تمهيم ايا اينو تخيي اينو سارة لايك تا سحاب تقالي غاها او قروح دبا دان سعيدة بحي ترحل لبان كي مقوصاص ايدا هاي قذف في عرمالنت اللي سيي ننكالو ادير ايو ادن لإسوا براي إن دبعت هذا نهستا أو شيء غي ويركي نحبسي قعدت ده أو جينا معلول بعوسي سعر حمر جيجب نوكي على أو شيء غي إن ستيشن كحمر جيجب كوي الجال شرها أم ستيشن سأتقن أم حبسي اسميش ليه بعد أو شيء غي إن حرص لجيا لي وضع إسلا جلبتي وأسرعني ولا الكيان صو أرجني كيس كيس إنت سو حرتي إلى برد لغ هاي هلي وحرود هاي إدي الله بعي والسفيري ولا الكي ويركي كله فيركي أو كلفتو إلى كجريدي walaalkeena walaal faruurtiisa waa dilacday tirsanka dhiiga ka socda asbo dub uma yareen haddana intay u imaadeen ay gaadeen ay ku dileen laba qofood oo kale to intaas aan anaga dibkeena waa qarsanay ayaga laakiin awood iyo qoriyeen oo sheegteen alxamdulillaah ee cid lacag ay qaateen walaalkay waa la soo daayay walaalkay hadii la soo daayay hooyaday waxay tiri wiirka inta joogis ma leh yamana iskaga dira haddees laba nin ku tumeen oo asay ka waweyn oo dhali karta ku tumeen cidda cid hareysa ma leh ilaahay hanaga reebo ilaahay wuxuu tirfidna ayaga ay wadaan kaligooda ku celiyo cidda nafteenoo keentay haddana cidda kama fogo wiilka walaalkay ah biibtada meesha uu ku leeyahay gurigaas biibtada guriga ka dambeeyay degan yihiin meeshay baashaal isku tagtagayeense buus furi oo siinaya cabitaan furi oo siinaya wixiisi xoolihiisi lee lagu dila haddana bes wiilkii kaleeto asay ka degan aa meesha lagu wareejiyey walaalkaygii xildhibaankii diyaarado saaray oo diray sacuudiya u diray imraa lagu diray waxaa lahay gal duurkaaga baxa miyamantaad kusoo laabay aad adeeg ku taalaa bes waxay tiri waa joognay ninkii inta loo iga maray sacidoo aa ku guursado biilo dhiibaa biilo anaga u dirsano dhiibaa iidda markii la gaaro ilmaha dhan wuxuu leeyay dharka uu qaalisan magaalada lagu gado u gadoo leeyahay sacida halaysiiyo hooyo lasoo hadlaa abtiyaalada la hadlaa sacida halaysiiyo sacida guur dhan waa diidaa la dhahay guur dhan waa diiday ciddii walaalkeed u xirnaa haddana lacagta intay qaateen meesha lagu faataxa marsaday waa cidheed dulmi ka badatay haddana wiilkii kaloo biibatada joogay galab galbaha kamid ah dhalada oo sambuuska iyo la geliyo meesha maqaayad yartaa biibatada ah sambuuska ukunta karsan burka waxaasoo dhan la geliyaa haddii la gaaro hal soco habeenima hal xabo uma yaalo waa wada dhammaadaan hooyadii wixeed baa la jecel yahay alxamdulilaah waxay tiri intay u imaadeen wiilka lama murmeen wiilkeena xitaa ma war badnay dhahday laakiin hadduu xanaaqo qofkan waa kaa weyn yahay waa kaa yaryahay ma yaqaano wiilkee waxay tiri inta ka mar xoog ukunta ku baxsada kan yeela kan dhaladii basha ka jibiyaan waa soo wactamay hooyo hee dhaladii iga jibiyeen kuwii walaalkii hibil ee iskugu tagayeen ay imaadeen dhaladii maxaa jiro hooyo ani meeshaa ka cararnay waa bilow wiiloo kibir badan maxaan dhahay maxaa wiilka rabtiin wuu idinka yaryahay maxaa dulmi ah nin biibta horteeda miis u yaalo canje iyo sigaar iyo waxaasi kudgado meesha u yaalo wuxuu dhahay ciddaan dulmiya wadaa ciddaan fidne wadaa fidnadooda ilaahay ku celiyo ciddaan muslim alow maqaati ka noqdo oday waa laiskugu tagay bag iyo xabaday ka tumeen maxaa kaa galay fidnadooda maxaa ku tusiyey bes waxay tiri waa dacwoonay gurigoodaa soo aadnay hooyadooda joogtay waa u taqnay iyadoo banaanka fadhiso aa u taqnay waxaanaan habaryaray waana taqaanaa walaa cunug yaraa hadda meeshii geysana walaalkay xamar oo dhan booba iskaga baxayba dagaal diidnimo darteedna aa u dirnay habreeray wiilashaan oo midna walaalka uu yahay midna adiga aa dhashay ee ayaa horena walaalkay iskugu tageen haddana waa kana walaalkay dukaanka ugu tagay meesha u joogay maraayadiiyo ka jibiyeen wixii meesha dhulgadaayeen xoogay ku qaateen wiilkan wiilashaada naga cisho waxay tiri wiilasha aniga soo ma daysanin man dhihin reerkaas dhibaateeya koley wax lee jiro
كينا موردناي مس مؤمنو أها مس سلادو كجري مركا كوبي كلية إيد أسو ساريسي نايا كورابها قيلية إيا كان آمسن كيبادران كينا وحو لآمسي هاجرتي تريي إلمها أريق إيه قداي إيه قيلادة قرعن لمربي كاسنا درسادة ماشك قورة يا إذن يري ماشك قناعسادة إسلامتي آم بإسلاحين ها إذن كعشتي المهيدة درسانا لسعودين درسكي وحيدهين هبلايو ويرش أذا دالي من ولالكها أذا إن إيدا أطهاي من محل دهاي إن أذا دالي ويرش هذا عشو إدان كعشو إدان غير دقال معها غير دولمي معها ولالي إلمها عشو على كل حال وحيت ريدريسكي وحيلين فاتح هذا هنا الأمر عد نبوت إنه إله نبك إله كقبته بس وحيت رهبين كي وح ماشي كهرسا سالو قد قضي صبح هو يواب بحدد على عصبة سوكتة على عصبة ماشي سو سارتي ويركلو درسك هايو شقلا أنا هايو هاد عد اللي إيه أصلا إيه سو قبيلي هيني هو وحيت ويركي غلا شقي ما دو أنت صابش لو سيناه وياي هيدو أبتن كان قضاء أصلا سبسكي بوكي وح ماشي لكن حق قضاء ويركي على جوج جوج waxay soo qaateen habeenkii dambe maray maqribkii salaadda maqrib laga soo baxay ishiina la gaarin laba buday soo qaateen budadkan yar yarko gaagaaban ay soo qaateen markaas aan yiri wariya adimi kulaal madow ma ka tahay ninkan maxaa inta ku keenay isla labadii biil waaye wuxuu yiri waraahibulu waa qaldan tahay kulaal madow meeshan kama ihi aniga ee edebta ayaa ka dhusan irida ka bax hebel hadaa fiirisiin ana ifiirsan walaalkay axmed al-axmiiraal lahaa أحميرة هدا فيرسي أنا فيرسي ميركي انتو عرري و نمكا ماشي إرد كسو غلالو اسكو آدي هدا حقا فيرا حقا دلاع عربو ولالكي أنا قو حانقل بنا ملكي هورا حق دروكو حرناي ويركي وحي ترلو سو بودي إسلامات لك ملسكو آبي يليني بودكي يوكو غراعي ميركي أسنا ميدو انتو بودكا كلاب بحاي أو مدحا إلا أو ملكو كو دعوكو غراعي أو مدحي سماشي بلغو نفتو وحي تبقيق ليك السعودي walaalkay isoo wac meesha wal isku dilay wa soo baxnay hooyadii dariska soo baxay dhashay waa la soo baxay askariya la baxay waa la qaaday ki dhaabac ahaan loo qaaday kan wax dilay laftirkiisa dhaawac waa dhowr buda ku dhacay dhigiisa socda asagane labadooda waa la isla qaaday midka abtiga dharay eedada naagta eedada ee weed asay labada qarle ku taalo kan xoog loo dilay waa wiilkeeda waa la qaaday isbitaal la isla geeyey wixii la tulay iyo wixii la jiifinay wiilkeed waa la soo jiifiyo waxaa la lahay madaxa jumuk xoog lahaa ka gaartay budku asaga keensadale lagu tumay aa la dhahay mis hadda ciidahoodii baa ay cidii awood badan yihiin oo anaga camal ama ahna ilaaha awood iskala xabsi ii geyn karaane waxaa qaadaysiin qaada la lahay hadduu idinka dhintana idinku idinka dhintay ee wuu tagaa biibitada axmedey ha soo fiiriyaa mar dambe beenbeena oo barateene allaahu akbar wiilkii wixii tiray isbitaalka wuxuu ku jiraba waa laga soo saaray qafiifu qof ku dhacay camal uu ahaan jiray bas waxay tiri waxay sidii ahaataba walaalkii axmed hooyaday haddana waa u cabsatay idi kale taa dhaheen hebelkeena meesha uu maro oo maraa walaalka axmed waxbaha u cabsanina hooyaday marka subax way kala hadaa markay meesha wax u geysaba ayadana kursi dheer ay qaadataa iriday fadhiisataa si wixii soo gala ciyaal suuq ah dariska ugu marqaatiyeyso waxay tiri asoo saas ah aabbii batadeenu horteeda nin lagu dilay oo qolo bistoolad wataan nin ku dileen ninkii meedkiisa markii meesha laga qaaday askaraa timid askarka haddee timid wiilkaanoo madaxa ayaa hore laga dilo isbitaal ka soo baxay oo xoogaa waalida dhaqanta camal ah oo mindi soo bato walaalkay u soo bato maskaxdiisa waa joogta waa waalaya la leeyahay aa meesha yimid markuu meesha yimidoo hooyadeen waxay tiri markii meedka la qaaday kadib anagana meesha furanay biibtada waa furanay markii meedka la qaaday kadib waa la kala cararay la isku soo laabtaa meesha furanay baaritaan iyo waxa saaji jireen bas waxay tiri kursigiga iska fadhiista tusbixiga soo qaatay waa iska wardinay ana gurigaan ba joogaa hay tiri ilmihii kala shaan nintoodii iyo gurigeena reer marti waaye martida iska badane hooyo dadkeedii dadka aabahay gurigeena martiya iska badan alxamdulillaah jika martis ugu jiraahay ahaday bes hooyada hadda xaaladdu buu weydiiyoon soo bac waxay tiri waa degan tahay jabiga ciidana meesha buuxo geeska geesa tukaamada la baaro ee dadka la baarooya wiilkii oo mindi dheer wato mindida geela lagu qala wato aa meesha kasoo gala oo la hebil waan qalaa qoortan ka goynaa asaa maskaxda iga baawaala waana lasoo diray waxaa kaloo la socdo markaan wiil adeerkiis dhalay aa korka la socdo askartii oo meesha taagtaaganay hooya waxay tiri war muslim aloo wiilkan fiiriyo mindida wato duqihii adaanba ku gelinaa u dhahayno
نين قوري هستو ميش تاغان وحويرو راو حا جرين كرت مالان وحي هو والان قدال أباح أصو نينكي لا آدي نينكي وسا أسي جيدو أو غرب كن بيدك جري جوخ غرب وسانت أو جلا يم آهان ميت كلو حاجة تاغناي إي أسنا أسكرتا كميد هايا حباد لو نك كسي ميل هاني كاقر أحد أوكو كودا حوب كي أسكري هاني غرب كالاغ جيحو من ديدي انت لمتاي مليس كرتا جف أوسي من ديدي وحوب أو جري أسكري يا ماشي اللي جه حري أسجن عدي سيا سوق الأرضية دقبانا حبضها كدرتين ممكن كدر إذا كدرت مال أسكري ومن دقيقة يلا سعداء وسعداء إيه ولا لي بيك حضروا وسعداء كان مساكين تبي كان كعشو بعيت الوحي بوق قيل ماشي بيك ولا قاضي إسبتال كدي لجاي موضنه إيه دي ترمشي كغر عدم وجي وانتي إسبتال مدينة ملك لجاي ساعات كدي وانتي على صورها بس هو إذا بعيت الليب كنا كتاعنا إلهي وانا جبحيو إذا سكاس عشرها ونقضى بعيت روح اللي بانك يا وصولا لابت وا وصولا لابت وا وصولا لابت وحدها أنيجا قلبي ييجا مييش ييجا يو إن أوني كييجا دنتي بي بتدين عان وايت روح البداك عاني كتخي إن تتكلو هرد لي إداس إن إباتين جرين نسو وير لي جرين إيه رير دماشيال كي حتا وحيت ري مرر بدن لسكو دعاي أو محا إذنك قل هاي واقبتين ويكين وكا دنتي محا إذنك قسيرا دعاي xaalada adag la soo maray balse ilaahay waa naga soo gudbeeyo alka cabsigeena iyo baryadeena ilaahay waa naga soo badbaadiyay kii hadoo intan leebki ugu badnaa uu naga furo kuma farxayn dhimashadiisa laakiin qofku ku dhimbo waa necbeysanahay tiri bas wuxuu tiri xildhibaankii asa xil qaam xura ilmaha ana wax baraay ana agoon waaye hadday idiida xitaa saciido ana diyaar u ah ilmahaas inaan waxaan siisanahay ku sadaqaysto bas gabadhii wuxuu tiri cunug kale dhashay oo ninkii labada cunug ee u dhashay way kala tageen abaaray soo garoobeysay nin kale haddana guursatay ninka kale cunug u dhashay waxay tiri marka habeenkii markaan seexdo hooyaday salaatuliili usoo kacdaa ani iyo hooyo isku qolan deganahay habeenka ani idoo sheekaysanaynaa kala seexanaa wax kale maka sheekaysano yaraanteeni ilmaheena le iska sheekaysanaa gabdheheen waa la qabaa laakiin hooyo ana hadda la degan waxay tiri heblaay dabeecadaasi qabi jirta heblaay dabeecadaasi qosol saa u qosliina waxay tiri kala seexanaabo bas alxamdulilah rabbilcaalamiin wax walba waa dhacaan waxay tiri habeenkaas hooyo salaatuliili isoo kacisay habeen walba isuu kici jirtay habeenkaas waxay tiri waa isku dhejiyey salaadii siciido kac siciido kacay idhaahday hooyaday waxay tiri kaalib adigka kici salaatuliili inaad kutida diidantahay maahno iga jiife waaye ana kaa gardarane waxay tiri riyaan ku jiraa maba ogi ani hooyaday inay ilahaada sheetaa ma ogi waxay tiri asoo wato shaatiga oo bulug calanka cirku eg iyo sarwaal madow oo baaba'san oo bini aadana u ekeeno laf iyo maqaar eh dhool cadaal dhihi jiray waxay tiri ilka caadcaad uu qabee wejigiisa aan la fiirin karin tinti bisbiska ahayd bidaar dhaq ka siisay bidaar leh madow badan oo isuu qosulaa uu leeyahay adiga isugeysa maahano ya mar le waxaas dhihi jiray adoo dhimanin ilmahaagii xaaskaaga goorma aragtaa heblaay waa ogaa inays isugeynin ileh a waxay tir arkay aasaa intaa istaagay oo waxaa lahay meesha waa la buubuuxaa xishoodka maxaa kaa qaaday istaagaan ku ordaadhay hebel waa nool yahay miyadu dhihinoo aniga anuu dhahayaan arkii tiri qayladii aan qaylinayay aan soo kacay tiri naxay saacaddaa fiiriyey hooyo qolka kuma jirto waa soo kacay tiri waa cudubliistay hooyo oo dukatay salaatuliilkii ag fariistay waa soo weysiistay ana markaasaan dhahay haddaa dukana hooyo waa ki ciweysay itiridabdaraa ku heyso salaadii meeqaa kadhimi salaad kuwa masoo joogtaan dhahay hooyo riyadaasaa kuryooday hooyo waxay tiri ninkaas woo dhintaye qabriga ha kaaga jiree ha kaa nafisee waa ku riyoodale maxaa iyagugu jirtaa bas waxay tiri waa salaatuliilkii aan dukaday salaatuliilkii haddaa dukaday eesan salaadii subaxna weli ee laba saacadood camal ka dhiman tahay hal saacibar camal ay ka dhiman tahay hal saacibar camal ay ka dhiman tahay hooyaday waxay tiri xoogaa indhi gaduudsanaa caawa madaxa xanuunaa intaa kuu sheekeenaa hayaan lahi dhahday saliigigaa fadhiyay tiri tusbaxaan soo qaatay tusbaxiigaa waxay tiri ku wardinaayey saan uwardinaayey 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 nusu saac saacad camal aan wardigeyga watay aan nusu saacii kaleeto saliga nabiga bilaabay salaadiiyaa la adimay waa la aqimay
هو يسوع كي نبدأ صلاة كوري سنت كده سنة ده صلاة دي ده كده بس عبارة سنة سيفري تري المي انت كلب بحانا سيفري شقة هذا كان يسوع يسوع جبرا نو جو كتير هذا يدب حي تراني هو يأصل الديار نو قارك دم بين عفك تهاي والو نحفايد على غفرة والو تر ترى والو ندي فينا حفايد عسبة لو حيرة سلا دي دكني إذا جفتي سلا دي دكني قعمها نافير كتاهاي لكن سي قلبي جيدا مدور سنو الحمد لله رب العالمين وحي ترى مركا إذا مشاري دي قبل سوكر سي إذا مشاري دي سيي أفكي كتر تري عبار لشاشي كيستي قحبدي دي مشاري دي داسي وأن مشاري دي قحبدي دي سوعبو هو يا سوسي إلمي إكرا درير سدين سريتي دان كسولاتي تري ديك آن حي هدان سي حدي سيدي عمل بعيت رؤي إيمانا أسو إيش كينا سريتي جيس إنتو كسوفا ديستو مركاس بحالي إتو ساي تري إن آفر يو قول كي جيف كا حي أن كجرا لإتو سينا قول كي جيف كا سيقو وقاي أن كجرنا سريتي وجيس إنتو كسوفا ديستو سعيد ساني إيد موكتا سعيد كان كان واشي كسرين وقوسلا ريلي أن كجرا يتري الله أكبر هيدبكي مركا أو أن كسمين سمبوسكي آلا كينا هيدي مرك لك أنا مرك قبل وين أنا أتجه هيدي بده ما دام أوي هاي أهوف سلسينا أنشيدو أنسيد ديار صدواي سافت جربت صغار سعمر كل جارب بمشى لجينا حسر كي بمشى لجينا بس بحيث ترى سد حس عمل أن جيفو إيه هاي ده هيدي كوالك أنا ما قاعد يبغى هسه أنا هذا هاي ريدا صارك على قبل دي دي إلى ريدا ده كوه رمي هذا لكن سيب له دولوري هاي وعلى أرك لها سديت صرنا نمقنع هذا أنت إنه جاي واكاسا سديد جرك إيه واي هاي وحي تري سنبوسكي بحيسي أنتان دي دياري أن سنبوس سميوكي قلنا أني هو يدا إيقبرا نوشا قي سبا أن وحيان سميسنا بركي دبنا وح بجيه أدونك ديارنا وكنت لكري أن مقايد لو سو قادي مقايد دي لو سو قادي إسلانا درس إهين واسكو في عنينا هو يدا دمشالا سو شاقي هو يدا بحي تري أرد أديقه أحمد أتك أنا جو حن آله تعسيدس إذا سان راعه هيا هي تري ما صباح أحمد أو ماضي كرسي جو هوي بناك لو سود دي جرا أسكت ديك تري ماشي أسك فريست أنا ماشي فدي حل دبان كي صباح سعيداي سيدي بالعمل عرق وفيرنا ياه أدينا دن ميجلي تسيب عجرتا وحكو ده تري أديك أنا جا نكي جو نوري هاي أديرو مركب waxa isiinay sada asciida a gursita dartida isiinoosid iska ciisho markaas ay u dhahay maya ani agoonta saaraba inaan ku sadaqaysto ani ilmihii waa isku nugnug saaydeen sheegay ci ugu yaraa waa sidii jir tan ka weyn 9 sano ii wuxuu jiraa tan ka sii weyn saas kan sideed cunugo aan heesto 5 awiilal ah 3 waa gabdho alxamdulillaah بس بحيث تري قبل وين عرض هات أيسو قرتا ويس مركاني تور ما جري تري بحيث تري وحان سيدي أحادة با كرسيكي أو ولي فقليو أو بيبتا دي إردي دي إيالي هذا نمانا ماش اسكا إيمانا شين محا ويكينا عبتان كاس إيسا بوسكي بركو ماش كو قدا قبرا شاحو كرسا تقيت كوستي سأولي أه إردي نورتي دو كبر ويالاي كو كرسا تا وايدي بحيث تري أنا وكيرد أنا ليبوي أريد أن أرتد سكع قد شاح هذا بإلهي حولك عسينا قبل يا بعيد ربك يرشح إيه كان تيشي كان ماشي سكع قلنا سعيدو وأسكوي سديد جراك ويار سعيدو ويلي قبل يرات هاي نكاع ما قالك جوا دي مشي دي سي سوا كذا وا ماشي بعيد ما يعني أي ترى عني هذا هو اللي تحت سديد داس كورنا إلا ما كان له وجود إنن كلام بري بكاس رفعت كاس على هيك الله كوانا نفتو ذل دالا دعوينا هانا نفنا لابد على رعينو إلهي سبحانه وتعالى إرساق واسع ونسيو وحين هذا نوقد ما كال إسك أرك قرقا دقنا هاي نكرم أها قرقا كل عيدا دكر ودقن بقول هذا صرير صدوه دي آنسي بقول كليتان قادر ويا دماشيقي أو مقان مرو البوحو أبوذو صدر ويا أنا غا مدد فقيم إهنو نولوشين والد على رعينا الحمد لله رب العالمين تنا إلما رشي مسيسي تري حد لين بحوب لعسى دميشا كسي دقوبي لهاي حد لين بقبري ريس وصو إكادي تري قبري دي أن در وقس دا اسكد دون هي لهاي الحمد لله رب العالمين وحي تري إلان سار شو لنا نعي ناك أساي سيد عمل آول هي لهاي إلان سار بكلا يوقع قيلي وأروس أو آدا يوحي تري رير أبتقي لي قبلا يوجي جيداني تري مركا ولا شيء اسكوي اسكو آبا آنا هاي أو حاملة
oo wadada biibtada kasoo horjeedalaami dhinacaas degan aa lagu baxsi galab walba noo soo aado. Tiya hooyay meesha ku ogeeda, meesha igu imaaday, kursiyaa loo soo dhigay, sheeka meesha ku galnaysaa waakan. Ada Saciido maxaa isku nacday ilaa xitaa masaarid saanaa qurux badan tahay, war aniga quruxdaada ugu soo wareejo, adoo iga yar ma aniga iga maseeri ana quruxdeydi ya islaanta ilmaheeda qaangaarida oo intaas dhadhan yihiin ma ileeda ki u yaraaya 8 jir ahe asti ma lagu malaynayo walaa anna waa kana ee adna waa ka bixi hadha isku nuunuuga dhalowsaahay markaa neebsashada bilaabid oo nasanaysid sideeda camal noqonay haa dhahay kaal hooyadii dhashay duqba ee duqnimada intay igu soo aragteen meesha iska sheesheekaysana hooyo bay baxdaan ahay ma joogto meeshii sabsabuus iyo bajii ku cuntay bajii kale walaalkay ka gadgadatay waa baxday meeshaan ganacsigii iyo walaaltinimada kala saara lahaa waa gadanay waxaaga hadaa labada xabo fri aa lagu siiyo naftaada a cuntay kuwa kale waa gadane way baxday marka wixii tiri salaada maqrib baa la gaaray saliga gudaha ku jiraay gudaha ku dukaday haddana banaanka usoo baxay banaanka anoo fadhiyo nin ee ninkeyga saaxiibo ilaa iscuudi carabiiso ahaayeen oo laba xaas qabo oo gaari cad ku socdo ilaahay iska nimceeyo ee adduunka u kala kacday aa meesha gaariga soo dhigtay Saciido ahaa ii waran ma fiican tahay saaxiibkii hadoo dhintka bacdi ildhan kuma saarin ayaantii duugta igu kaa dambeysay ee lakagose war waa kaa hayaaho waalidkan wareystaahoo inaa hooyada isla degintiino aabaha oo dhinta waxaasoo dhan waa ogahay Saciido see tahay ma fiican tahay xaaladaada ka waran hay wiilashi ka waran wiilkii dadka ee dhibaatada u geysan jireen waa dirteenaan ladiin dhahay wuu fiican yahaan dhahay asna Saciido ku guursaday waa kaasaa wuxuu yiri Saciido calaf waayeelkadiise damca iyo kaa jiro 8 das caruurtaa 8 sano jirka uu yaryahay aan rabo ana inaa dhinaceyga ka koriyo oo warshada hadduu ilaahay wax iigu darayana wax ilaahay iga siiyee Saciido maxaa ka leedahay waxaan dhahay hebelow hebel saaxiibkiisa aheyd kaama filayna maanta inaa saas idhahaysid wax hadalkaas waa ka cabsadaa qofkii idhaho waa ku guursadaana adduunka ugu necbahay hebel waxaa aaminsanahay inuu nool yahay haddii oo dhintay oo min allaahi ay tahay dhimashadaasiiti aakhiran ku arkaahay tiri adduunka nin kale maba ribibo awoonta ane alxamdulilah ilaah u nimceeyo waxba kama maqno haddayba awoon yihiin waxay tiri lambarkoo iga qortay inta loo iga soo maray inta loo iga soo maray lacag oo xoogaa is-afgarasho adir waxaana lacagtaada ha ii soo dirin qof inaa lacagka qaata maribirile ugu soo sheeg sheegto seen kugu sheegana wadaani saaxiibkii xaskiisa aheeday hadda saaxiibka xaaskiisa xushmeeyaa ku dhahay ani goor diyaar uma ihiye inta lacag aan kaa qabana aan kuu soo celiyo maya sidaa waxay tiri shib oo igaga dhahay waa isu salaama Saciido iyo wara caruurta ka waran iidoho kale oo asna wax soo dirtiraa walaak markii hore inta shukaansi iga ribi oo runta aan u cadeeyey lacag 700 dollar camal aan ka qabaa tiri oo asaga la isu diraayo hooyaday dhahay adma ka qasabtay ilihiis hooyaday wixii lagu soo diray adma xoog ugu qaadan weysid maya waxay tiri waa la joogay sanadkii 9aad aanoo dhammaaday dhaxday sanadkii 9aad hadduu dhammaaday gabadheydii curadda ahayd ee Sacuudi Carabiya iigu dhalatay aa dugsiga sare kasoo qalin jibisay haddii dugsiga sare kasoo qalin jibisay wiile asna iskoolka macalinka ahay aa soo doontay gabadhi gabadhi waa yar tahaan dhahay igaarkiiyu lafteeda iska booday tanni ma gaarin waa kasoo fikira iga sug aan dhahay dhahday haddaa sidii aan dhahay bas maxay tiri hiddi wiilka oo isla socdaana imaadeen ilow ilowba gabadhaana rabnaa gabadhaana sii ar gabirta waa yar tahay hadda leeba intaas jirtaa ee lafteeda iska booday aabaheed alaa u naxariistee gurigu ku cadaadin jiray wax ku bari jiray iskoolka markii la geeyay fasalkaasay noqotay ayadoo 16 sano jir ah inay dugsi sare dhammaysato ilaaha u kasay gabirta waa yartahay 16 sano lay jirtaa guur weli ma gaarin aasaan waay habrarteeba marka waxaanoo imaaday iyadoo 15 sano jirta la guursado curadkeedii iyada jin inay yihiin aa umalaysid aanala joogto bas ciddii haddaa waxay tiri waa soo tashanaynaa inaan ciddi wiilka iskoolkoo macalinka yahay oo gabadhiida rabo bas waxaan dhahay tiri allah aan kuwa ammaanada ah aabeed gabadheyda ilaa heer jaamacadeed nima guursanayso dhihi jiri sida hooyadeed camal inay jaamacad ana jaamacadeeda yamana kaga soo baxeen hade ee jaamacaddana kuma shaqeeyo waa kanoo bajii basbaas iyo sambuus aan sameeyahay tir bajii sambuus iyo aan sameeyahay tir meeshaan bees laakiinse alxamdulilaahi ilmahay weli macalin guriga uma qabanne dhahde sidadoodaba anaa macalin guriga oga ahee dhahde dhinaca diinta dhinaca maadida
dadaa lacag ku siiyo habeenkii dhowr saacadood sabuurada meesha noogu dhiginay dhahday qof walba cashirkiisa u maraajiceyna hal cunug oo imtixaan ku dhacayne ma qabiye tiri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ana gurigan kula dadaalaya tiri imtixaanka markuu jiro leelisyada isla akhriya ka shaqeeya dhex leelisyada wax akhris in adi waxaabay tiri leyliskii laguu soo diro inaad ka shaqaysid alxamdulilah 16 sano ayadoo jirtay gabadheedii dugsi sare dhameysay ayada dhanba waxay ka bilaawday iskoolkana fasalka lixaad ka bilaawday lixaad day ka bilaawday toddobaad iyo sideedaad dee waay dugsiga maxaa la dhahayay fasalka toddobaad ay ka bilaawday tiri haa lixaad fasalka toddobaad ay fariisatay tiri inta kale ayadoo fahansanay imtixaan intay gashay toddobaad fariisatay toddobaadna imtixaanka haday fariisataba waa dhammaadee sideedaadii hore ka bilaawday 16 jir marka dugsi sare dhameysay 18 jir waay beenay sheegaysaa 16 sano iskool dugsi sare laguma dhameysto meeqaa ku dhameysatay dhahda meeshaaneyti bes waxay tiri cidii muddaan dhigan hadday gabadhi ka fuqaynin oo gabadhiga rabnaaye gabadhi ay ku hayaan muddaan dhigane waxaan dhahay bal muddadaanaa kasoo fikiraa waayahay wiilkii gabadha guursan lahaa ii imaaday wuxuu yiri eeda siciido haddaa ka baqaysid oo aa isleedahay ninkan hebel ah gabadhaada hadday guursato waxbarasho la-aan oo ku ridi doonaa jaamacad ma dhigan doonto saas aa ka cabsanaysa adoo kale jikale gabadhaada u dambeyneyso ee horumar ma gaaraysa aa ka cabsanaysid waxaan diyaar u ahay ani iskoolkan aa macalinka ah aabaheya iskaleh gelinkaasaa macalinka ahay xiisadahaasaana dhigaa gelinka kaleetane isbitaalaan ka shaqeeya oo dhakhtaraan aha aniga ayadana waxay rabtay inaan ku caabiyo oo aa u sameeyo aan rabaa aniga gabadhaada kaa ku aamini laheeda ahay mooyaane kaa u diidi laheed ma ihi waayahaan dhahay tiri bal muddada aan qabsaday iga barsuga ilaahay nasri kheyr qabaha ii furee haddaba qeybtan intaan ayaa kusoo gebagabeynayaa hay la soco qeybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu